مناسبة حرق لوجه جريي لاب عصب أو لجه رجليه جامعة زمزم مقالة مقدسة هي لقوا قطع حرمت الجامعة أو كتها لديجان كتبالها دولات كمقدسة دافور كمشروع عن شيء بار كربضية artificial intelligence أو سوماليا كعصب وحتى بجلسه هي أدى تيكا أقابل سندل كتركي قدين عهر مرينتا وغهرين مناسبة دافور كوحاكا هدلي قدومي كحجان كجامعة زمزم إنجنير أحمد عثمان جيدي أوفا فهي لاب كان مهمة وأولي هي لأن يرد دانينا يسا تكنولوجيا دا عسرق إياها الأبورية دا إنجنير أحمد وحاو أمهد عليي هيا داها إسكاكا شدي مشروع عن هيرقلين تيسا برقرام كأمان تالكن أجوكنا حكوساب سيني هاي فوريتان كلاب عسري اللوغو تلقالي روبوتكس إيا artificial intelligence كاسو كي أغو هرية سوماليا لهيرقلية kaaso gacanta ugu weyn ay ka geysatay hay'adda mar waliba jaamacadda garab taagan ee tika ah oo aan rabno inaan uga mahad celinno intaas ka dib labka wala markii uu horeeyay oo Soomaaliya laga hirgeliyo lab xooga saaray robotics ka artificial intelligence kaaso aan filayno in technology-da Soomaaliya uu noqon doono turning point iyo meel wax weyn oo isbeddel ay ka sameeydo maalmo ka hor jaamacadda ayaa tababar u qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata teknoolojiyada oo la isaga kala keenay gobolada dalka kuwaas oo loo tababaray adeegsiga labkan casriga ah ee jaamacadda laga hirgeliyay macallimiin laga keenay dalka Turkiga ayaa tababarkaasi bixisay mudane Ilhami Turus madaxa xafiiska Tika ee Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay in ardayda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa kulliyadda computer science iyo IT-ga ay heleen fursad dahabi ah maadaama loo hirgeliyay lab casri ah isla markaana qaar kamid ah iyaga loo tababaray adeegsigiisa Mr. Ilhami waxa uu intaas ku daray in hay'adda ay taageerto mashruuc sugan oo umada wax taraya mustaqbalka bilgisayar mühendislik fakültesinin 3'de robotik kodlama laboratuvar açılışını kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. Maanta waxaan halkan iskugu imaanay jaamacadda Zamzam faculty-ga computer engineering-ka in aan maanta xafadeed aan fureyno 3D robotic kaaso ah lab oo casri ah oo qaybta computer-ka in aan maanta furno xafadeed aan wada joogna meeshan sidoo kale waxa xaflada furitaanka ka hadlay engineer Mustafa Agus oo ah engineer-kii ka shaqeeyay in jaamacadda Zamzam uu ku rakibo lab-kan waxana uu ka warbixiyay shaqadii adkayd ee laga qabtay hirgelinta lab-kaasi casriga ah Engineer Mustafa waxa uu intaas ku daray in shaybaarkan robotiyada artificial intelligence-ga uu fursad u siin doono hal abuurayaasha in ay la yimaadaan teknoolojiyada casriga ah oo dhinacyada nolosha Soomaaliyeed wax ka bedesha sida beeraha, xoolaha, caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee nolosha. Bu yarışın içerisinde ve gururla söylüyorum benim ülkemde bu yarışın içerisindeki önemli yarışçılardan biri SİHA'larla, savunma sanayindeki teknolojilerle, yazılımda oyun programlamada, robotikte dünyanın en ileri ülkeleriyle yarışmaktayız Türkiye olarak biz. Hüseyin Abdülkadir Roble, o hübinka ah hayadda IHHE Türkiye'de. Waxa uu ka hadlay muhiimadda uu laabkani u leeyahay horumarinta iyo ka faa'iideysiga teknoolojiyadda. Waxaa sharaf noo ah inaan joogno maanta xafladan furitaanka lagu furayo teknoolojiyada ama in technopark la daab furayo kadibna lagu xijinayo maanta aan fureen robot 3D taa waxaan u tahay ka Soomaali ahaan iyo ka walaalaha Turkiga waxaad looga faano dunida technopark markii la bilaabay 1900 dagaaladii dagaalka dunida markii laga soo laabtay kadib waxay dunidu u horumartay inay mar walba loo horumariyo dhanka tiknoolajiyada agaasimay ku xigeenka hay'adda Zamzam Foundation Ismaaciil Umar oo munaasabadda soo xiray ayaa bogaadiyay shaqada adag ee laga qabtay hirgelinta labka casriga ah ee loo dhisay jaamacadda Zamzam isaga oo u mahad celiyay cid kasta oo kaalin ka geysatay hawshaas marka hore waxaan u mahad celinayaa hay'adda Tika oo suuragelisay in ay labkan casriga ah ee robotika ay ka hirgeliso jaamacadda Zamzam arintaas aad ayaa uga mahad celinaynaa hadanahay hay'adda Zamzam Mr. Ilham iyo hay'adda Tika jaamacadda Zamzam oo ka mid ah jaamacadaha ugu horeeya dhanka waxbarashada ayaa xoog saarta in ay ardaydu isku helaan aqoon iyo baratiko si xirfad leh xiriirta takhasusyadooda sare loogu qaado Aways Haji Nur Goobjoog Muqdisho shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka aadan cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah